السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنو وناكسن دا وضيال وحد كسو دواتان برنامج كي عافي ماتكا اي عودك بريق افريكا برنامج كما انتا واح مرتيوغا آمين عمر علي او كمي ده بحد عافي ماتكا غارهان وحيكا هول قشا حرون تهو يدا اي دلانكا قريا سمو آمين ما انتا وحانو كوري سننا برنامج كي تلالك عروت هادي بقدرو مركو قوه ريسا سو دو آمين بسم الله الرحمن الرحيم مهسنت ولا روضة magacaygu waa Amina Umar Cali saas sheegtay waan ku dhawaahay barnaamijka waan idinka mahadcelinayaa inaad xarunteeda nagu soo booqatay aad baad u mahadsantahay Amina marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo horta ugu horeyn waa maxay talaalka caruurta bismillaah talaalka horta waxa weeyaan habka kor loogu qaado difaaca jirka marka talaal sheegina guud ahaan ama qofin hala si ama qof yar talaalku sidiisaba waa habka kor loogu qaado difaaca jirka macnaa jirka bini'aadamku sidiisa wuxuu leeyahay difaac Ilaahay u sameeyay difaaci baynu isku daynaa inuu difaac kale ku darno oo ah talaalkii kaas baynu oran karnaa waa talaalka waxaad ii sheegtaa Amina imisa nooc oo talaalka ka hortaga caruurta ayay xanaanadani bixisaa talaalka caruurta markay inuu ka hadlayno gaar ahaan caruurta caruurta waxaa la siiyaa shan talaal ilmaha caruurta talaalku wuxuu bilaabmaa maalinka uu dhasho maalinkaas uu dhasho ayaa ilmaha talaalka loo bilaabaa waxaana inta badan fiican in ilmuhu uu ka helo talaalka goobtii uu ku dhashay tusaale ahaan ilmuhu hadduu anaga nagu dhashay waanu talaalka dhalashada siinaa markuu saa u dhasho hadduu goob kale caafimaad ku dhashay ama private ama public meel meeshii doontaba ahaato waanu ilmihii helo talaalkii dhalashada markuu saa u dhasho inta badan waxa jirta goobaha qaar aan talaalku dhalashadu aan available ka ahayn markuu ilmuhu saa u dhasho aanu heli karin ilmaha soo kale markii hooyadu ku keento ay ku tiraahdo ilmahan meel heblaayaan ku dhalay wax talaalana muu qaadan ilmihii hooyadii waxay ku imanaysaa markuu ilmuhu 5-4 cisho ka baxo markan hore ee hooyada ay dhashay ee ilmihii talaalkii ku siisay waxa la siiyaa talaal la yiraahdo BCG ama qaaxada sayniinagu naqaano talaalka hooyada markaad siisid waxaad kula talinaysaa inay soo celiso ilmahan maalinku 5-4 cisho jiro 5-4 cisho markuu ilmuhu jiro hooyadu hadday kugu keentay ku tiraahdo ilmaha 5-4 cisho jira wax talaalana ma siinin markaas ayaad u bilaabaysaa waxaad siinaysaa talaalkii dhalashada ilmaha seegay iyo talaalkii 5-4 marka koobaad waa talaalka BCG-da waa qaaxada marka labaad waa 5-4 cisho ilmuhu markuu jiro oo wuxuu qaadanayaa talaalkiisii labaad oo waxaa la siiyaa talaal yahdo benta bentadu waxay isugu jirtaa 5 talaal oo wada socda waxaa ka mid ah tetanus ta ka mid ah waxaa ka mid ah difteriyada ka mid ah ama kixda inagu waxaanu naqaano pertussiska ka mid ah ama gowracatada waxaanu inagu Soomaali ahaan u naqaano hepatitiska ka mid ah ama jooniska af Soomaali ahaan hemophiliska ka mid ah isaguna waa qayb oofta ka mid ah oo inta badan Soomaalidu waxay jeedaan oo foreign ba ku dhacay ilmahan ama oo fa ku dhacday hooyadu si ugu adeegsadaan Soomaalahan marka bentada 5 talaal isku jirta ayaad hooyada u bilaabaysaa ilmahan wadata marku 5-4 cisho jiro markaad u bilowday 5-4 cisho hooyada waxaad leedahay ilmaha waxaad ii soo celisaa bilka bacdi tusaale ahaan maanta bishu waa 8 bisha hooyadii ii timi ee banta wan siiyay ilmaheedu 5-4 cisho jiray waxay imanaysaa bisha 8-aad bisha 3-aad 8-deeda yacni waa la hooyadu waxay iga maqlaynaysaa 2 bilood iyo 15 cisho talaalkeedii labaad ayaan hooyadii siiyay markii soo noqotay 2 bilood iyo 15 cisho ilmaheedu jiray ayaan hooyadii talaalkii siiyay waxaan la ballamayaa haddana bisha 4-aad 8-deeda waxaa siinaya talaalkeedii 3-aad ee bentada ahaa ee 5 talaal isugu jiray aynu hooyadii siinaya markay haddana 3 bilood iyo 15 cisho ay haddana hooyadii ugu soo noqotay markaasan talaalkeedii 3-aad hooyadii siiyay talaalkeeda 3-aad markan hooyadii siiyo waxaan leeyahay ilmahaagu markuu jiro 9 bilood ii keen 9 bilood ilmihii markuu jiro ay hooyadii ku soo celinaysaa 9 bilood markuu ay hooyadii keento waxaan siinayaa talaalka jadeecada marka hooyada
markay shantii talaal isku jiray ee saddexda jeer ay kala qaadanaysay iyo dhalashadiiba ay dhammaysatay waxaan kula talinayaa inay isu celiso ilmahani markuu 9 bilood gaaro waxaan ku leeyahay markaa hooyadan jadeeca kuu hadhay 9 bilood ilmahaagu markuu yahay ii soo noqo 9 bilood markii hooyadu ii timaado ayaan siinaya talaalkii jadeecada shantaa talaal ee dhalashadu kow ka tahay ee saddex jeer ilmuhu binta qaadanayo shantaa talaal isugu jirta iyo marka shanaad oo ilmuhu qaadanayo talaalka jadeecada talaalku guud ahaan ilmaha la siiyo shantaasu ka kooban yahay santay aamina waxaad aamina bal iga warantaa talaalkaasi faa'iido noocee ah buu caruurta u leeyahay markaynu ka hadlayna iyaga talaalkaasi horta wuxuu u leeyahay dee caruurta faa'iido badan waayo talaalkani waa ka hortag xanuunada inta badan caruurta badanka ku dhaca saameynta aadka u weyn keenana waxaa ka mid a jadeecada iyo dabaysha waa xanuunada saameynta ugu weyn caruurta ku keena talaalkaasoo kale ilmuhu imika ilmaha shantaa talaal ee isku jira aan qaadan iyo ilmaha shantaa talaal ee isku jira qaata dee wuu kala duwan yahay imika hooyo waxaa jirta ilmaheedu uu dhowr sano jiro oo ku odhanaysa talaalkii kixid ilmahan hooyo ii sii ama ku odhanaysa talaalkii joniska hooyo ilmahan igu mud yacnii ilmahan midhmidh uma aha talaalkiisu oo kixi gaari ma jirto gowracato gaari ma jirto macnaha tetanus gaari ma jirto ilmahan waa laysugu soo daray waa shantaa talaal ee wada socda marka shantaa talaal wada socda ilmihii qaatay iyo ilmihiian qaadan isku faa'iido dee maba noqonayaanba waa ilmo waxa weeyaan ka hortag haysta ilmahani oo waxa weeyaan difaaciisii jirkii uu dhismay oo talaalkii qaatay oo haddaa xitaa hadday ku dhacdo jadeecadoo kale hadday ku dhacdo dee safmarba ilmihii ku noqonaysaa laakiin ilmaha aan wax talaala qaadan jadeecadu dee waxay u geynsanaysaa saameyn aada u weyn markaa ilmihii faa'iido aada u badan oo intaasoo xanuun isugu jirta ayay waxa weeyaan ilmihii u leedahay uu leeyahay talaalkani ilmo talaalka qaata iyo ilmahan talaalka qaadan waxa weeyaan laba caruuro xanuunkii isku si oo ugu dhacaya isku sina isaga difaacaya ma aha way kala duwan yihiin mahadsan tahay waxaad ii sheegtay inuu faa'iidada ballaaran leeyahay caruurta ka bulsho ahaan markaynoo nimaadno bulshada muxuu faa'iida talaalku u leeyahay marka bulsho la eegaayo ama qoyska xitaa markaynu eegayno waa su-aal fiican bulsho ahaan horta wuxuu leeyahay faa'iido aada u wanaagsan waayo hooyadii marka maanta haysato 5 caruura ama ay haysato 6 caruura ilmo ka xanuunsado waxaa jira xanuuno faafa oo ilmuhu markuu ku dhaco uu dhammaan caruurtii u gudbinayo oo waxa weeyaan jadeecadu ka mid tahay oo dabayshu ka mid tahay xanuunadaasoo kale waxa weeyaan dee marka ilmihii ku dhacdo dee daqiiqada gudahood dhammaan caruurtii jadeeca usoo wada dhacayaan ama caruurtii dhammaantood dabayshiiba ayaa ku wada dhacaysa marka dee bulsho ahaan hooyadaas imika caruur 6 caruur u talaalan yihiin waxa weeyaan dee xanuunkii way ka badbaadaysaa laakiin waxa weeyaan 6 caruur ama 5 caruur hooyadaasi haysato markay ku dhaco deriskiina ku dhacaya ilmaha jaarkii kuusoo wareegay wuu qaadayaa ilmihii jaarku intii uu la dhashay buu gudbinayaa ilmihii kalena ilmo kale uusii gudbinayaa xanuunkii wuxuu noqonayaa xanuun faafa oo inta badan kaambeynada waad aragteen dabaysha in la qabto kaambeynado house to house guryaha loo maro jadeecadoo kale kaambeyno in la qabto waxaa sababa waxa weeyaan waa kiisaska noocaasa ee waxa weeyaan guri ka tegay ee guri kale ku faafay ee waxa weeyaan bulshadii saameyn ku yeeshay marka saameyn aada u fiican ayay bulshadu macnihii u yeelanaysaa haddii talaalkan caruurtu lagu xoojiyo oo hooyadan talaalka qaadato bulshadiina way badbaadaysaa oo caruur badan baa badbaadaysaa oo hooyooyin badanoo laga yaababa inaan 6 caruura waxay dhakhtar ku goyso ama waxay waxa weeyaan meel ku marsaba aanay haynin ay caruur ugu badbaadisaa marka bulsho ahaan iyo qoys ahaanba faa'iido aada u ballaaran buu talaalku u leeyahay mnayso eegto iminka iyo waqtiyadii hore teebay bulshadu ku baraarugsan tahay faa'iidada talaalka ama maxaa isbedela jira markaad waayadii hore eegtay intaasaad kusoo jirtay xarun kasoo shaqeynaysay talaalka markaad waayadii hore iyo iminka eegto maxaa farqiya udhexeeya bulshada say talaalka markii hore fikrad ka haysatay iyo iminka say fikrad uga haysato ama ay ula falgasho talaalka bulshadu su-aal wanaagsan horta
سومالیدنو سیدو دبا این وح ول به فکر تو حکایت میسین آن ف آن این فکر دی صحبت هاید این مرکا هر ترنتی وقتی دی هر هویون دوی چری سانو کل عرض ولو تلالی چری لکین سه دنا مر با مرکا کدام بیسا دی وح ول بویس بدیلیا و وحیان هویو وح بدن آنی کبر رکسنین ای کبر رگیسا این ایم که هویو مرکا حرنت عافمات کتی مادو ایلمیه تلالتو هوی تلالسیا این تلالا هوی دم مرکز سیاسی ترهدید ایلمو هاگو این وحیان تلال کفاید ولیه های ایاد هوی دو شرحدید تلال کن انتان دارت ایلمها سینین هوی دن ادو شرحدید دارت تلال کن وحی ولیه های ی فاید ولیه های این ده ویکفل علنیس و وحلاقی بلش بدن نگارسیسو و وحیان ای درس کی ترهدو آنو ایلمها گوان تلاله وایند ایلمها هاگو سو تلالتید فتلال کفاید دست ولیه های لكن وحويان أنت بدن مكائن تي وحول بو هرمرين وحويان وح بدن وحويان وحاس بدلي عن هروب شرشرين مركا إمك قلك ما بقول إحنا أوران كرنا عرورتا إن وحويان أما هو يوينكو أدب يكبر رخصين رنتي إن تلالكا إن أو سيدي هروح سبدلوي أي رنتي إن سكبدلي إمك تلالكا دبي شوكلا وما وحلي لا يوا وح وقتك حرن مسوى وح صعدة أو مروة البلاصية تكمل بس الحين اللي بيقول حلو يا وقت بقى الله بحياة تصالح ممكن كسوقنا كدبيش أو كله تعال كدبيش أو كله إن هو يدو مرك كو حرن تها حرن عافية ما إما كأنا جو كله تعال كدبيش هو وحش جو طلاب حياة أو اللي ما كست أو تعال كان سيسي دبيش وادبع مرك على وضع دبع هذا دبيش اللي ما هو يقول صعدة تعال والبا لكن وحش رو وقت يو كان بين لبلابه إن تصالحان إن ما أنت هدي أي نوت ما ده هو يو إن حنون سنة سا إلمه حنون سنة يو حنون كدبيش كده عاي إن رنتي ده برسس لما راتشرا أو حين هو يدمر كحرنت تماد إلى دوان قليه مجا عيد القرى إلمه سحرة على قاضة إن سحرة ده وح لوجد بيا إن وحين دمليه هتشا إن هاي تعرف ما تكدون ك وحين شيء بارك مر كيسوس سحرة عن أي شيء كان إلمه هس إنه وحين حنون که دبیش کرد عای، حنون که دبیش این تبدیل بارلیس بود سببا، ایلما لوق، عملویه گان، عمگان، عملین عبا. ایلما هست که لمرکی صاحب حقیقیان، دملیو هچ و ایشیگان ایلما هن اینو قبض حنون که دبیش. ایلمی انتی آر عرور و کدوم کرابا میشه تالا. این تبدیل حنون که دبیشو من قرار کرد عا، ایلما هم مرکو صحرادو، عرور تیسکو کو بیچوکته. المهن سحروني بالمهن كفري مد بس كاك فري هاد دوتانه تو عرور سمع عقل دامه تو عرور وتفهم ساقب كود قمان مال بس كود عياريان مال بس كود فريان انت هسه نستقيق جديد لمان عرته وجود بنايا مركا وين المهن دبش كود على سحر دي لقى قاضو لمان انتي كأجدوانا لقى قاضو هدي شن كجوجين شن تي لقى قاضو عرور برجع ودي شوكتي هدي لح كجوجين لح تي لقى ود قاضو ان انت هاس عروم که لگا قاضو انتیو دریس کس اساقشی انتیا با اطمی حنون خوصیف آفیا مرکا و حج لبلابه کمپین طبعش آه و گوری کس تهاوس تهاوس ایا لامرا گوری گوری ایا مرکا لابیه طبعش مرکا این طبعش هاس و کلا مرکی مقاله دکتر دعای کیسه نوع عصی میدن این وحی کمپین که طبعش لبلابه و دمن مقاله دون که حیطی سومال اردن لگا بلابه هدی لکن وحی این ای هویو گاب کردن تای و یه دو حرونت عافمات اعتمادو حرون کس تو عافمات یه دو تلاش دبیش مر ول بو کس عضا ما هو وقتی ل مر کس تو ال مکس توی ماده تلاش دبیش حرونت عافمات کوکه لیه. اسمون مرکز تلیکرای. واح مرکز تلیکرای. مان که یه محبوب خود دوییم واح یه دو وقتی دهیم کن چرا عوض کرد؟ این یه وقتی بیلیه این سالهان امکا این چه عضا کله هوی دم مرکز تراذو اتلال کیسی کلا دمایستو. ای آفرتی چهار هر اتلال کیسی اون دمایستو از هوی دم تراذو سگال بلود علمو مرکوی های چه ده عواده یسوع علی. ای هوی دم علمو کوسو علیسو سگلفتیسو هدی کیسس دعام. و هوی دم انت بدنو حشر فامیلی قیسس کریکو دچره. ام قیس کاسو کلا هدی هوی علمی هدی یادو سیتیت بلود وی های. ای چه ده عقربیه دی کرده دو. ای تراها عروت کلا چه ده عکو داده، اما قیس کی گری گلی چری چه ده عکو داده، ایلمه هستید بلا دلگوسی نه چه ده عده، وایو
وحسبه حنون كييميد بسبب إن وقت قال غصية لكن سيدا صحدا سقال كبلاد بعلمها الغصية إن سقال كبلاد قال علمها ما كل غصية أنت بدن كذا عدو وحويان وحكمت هاي يدي يطلع ك دلاشة ده بيسيشيو سيس هورس بشقيا لحظة عدو بشقيا لحظة ساعة إن هدي دافتو وطورسة ما هد لحظة طلال ك تلاقي تدبو معشني سيد لابد تلال يجوا لح ساعة لحدة ساعة ما كده عفتو طورسة تلال هذا كله لكن شنط تلال يسقط شرا سق المها ما أنت ما كان ساعة كفري عرور أنك سيا دان شن عرور كسي شنط عرور كله كوهر ده تلال كون تلال جدا سقى عشانه وحنا قانا يملا بريوا استعمالها مركا إن كده عدا كله أنت بدن إن وحلا يسقط يا إن عرور تل عروريو waayo saaka hadii hal ilmo ii yimi oo jadeeca raba oo halka ilmo aanu furay jadeecada quraaradu waxa ku jira 10 qof 10 ka qof markan halka qof saaka ka siiyay hadii hal cid kale bay iiman weeydo 9 qof kale way khasaareen because siga sawiris buu hawa oo aan tuurayba marka waxa ka dhigantay talaalkiina uu iga khasaare caruurna uga ma faa'iideeynin marka inta badan waxaan isku daynaa inaanu 10 qof oo sax ah ururino oo 10 qof in salaahan maalinka sabtida oo kale ee isniinta oo kale salaasada oo kale wax weyn anaga tii horta dadku isku wada guard line maaha oo goobaha kale aanu ma ka waran kale laakiin anaga goob ahaan waa guard line ka waqtiyada aan leenahay weeyaan sabtida oo kale isniinta oo kale khamiista oo kale waa maamaha aan furno marka inta badan hooyooyinka nagu xirana way ka warayaan waabi ogihiin in maalinka la furo marka way ku soo xisaabtamaan oo sabtida oo kale sinnta khamiista waa maalmaha ay imaadaan marka anagu waxaan isku dayaa inaan talaalkiina naga khasaarin madaw si sawir saha quraaradii baan 10 qof uga faa'iideyno caruurtina ay ka faa'iideen anaga aan talaalkiina naga khasaarin marka jadeecada kale ma aha wax markas aad iska furisid waxaad ku xisaabtamaa sa caruurtay sidid iyo talaalkii baad ku xisaabtamaa laakiin talaalada kale iyagu mar walba wala fura dabaysho kale subax walba wad furaysa talaalka kale bentada shanta talaal isugu jira subax kasta wad furaysa haduu ka dhamaadana waa u dhamaaday haduu kugu jirana waa talaashid aad ku xishinaysa marka qaabkaasi ku kala duwan ma oran kana talaal qasaarinay may en ma oran kana talaal qasaarulay oo de horta wax ilmo yar khasaare u leh de cidba umay soo saarteen ama cidba umay siiseen wax khasaare keenaya laakiin waxa jira wuxuu leeyahay wax la side effects side effects ku waa ilmahan markaan siiyo muxuu saameyn ku keenaya inta badan waxa wacan marka hooyada talaalka la siiyo ilmiha la siiyo talaalka in hooyada arfaysiiso ama talaad siiso oo tiraahdo in ilmahan markuu maanta aan talaalay waxa laga yaabaa lugtu inay ilmahan casaato waxa laga yaabaa lugtu inay yara adkaato waxa laga yaabaa lugtu inay bararto ee waxa laga yaabaa ilmuhu inuu murqo qaadi waayo yaani waa talooyinka hooyada siinayso ee saameynta leh uu keenin kana talaalku marka hooyada aanad marka hore taladan siinin ama aanad u sii sharaxin marka hore marka ilmaha lugtu casaato way yaabaysaa waxa oranaysaa inay ku soo qaadaaba dhici karta ilmihi lugtu ba keenin karo iyadu waxay sameyn lahayd ad hooyada suraacisid marka hooyada iyadoo tala buuxda ka haysato og talaalkan saameyntiisa iyo waxa iyadu hooyo ahaan la gudboon waxa weeyaan ay hooyada ka tagaysa laakiin dad hooyada inta ilmihi u talaashin uu ad siisid ilmihi markay hooyada xumad ku aragto markay hooyada ilmihi waxa weeyaan u eegda qof xanuunsanaya ay aragto dawila soo carareysa waxa tan sabab ma ilmaha wax khaldan baa laga siiyay laakiin sida saxda waxa fiican hooyada inaad tala siiso marka hore aad baad u mahadsan tahay in guntii gabagabadii fariintaad bulshada halkan u maraneysaa ee talaalka ku aadan maxay tahay amina bulshada fariinta halkan u marnay waxa tahay in waliba waalidiinta inay ku xurnaadaan goobaha caafimaadka inta badan waxa jirta marka xanuunada qaar dhacaan sida dabaysho kale jadeecada oo kale waxa xanuunada saameynta ugu weyn keena jadeecada oo kale marka ilmaha ku dhacdo yaani ilmahan markay xanuunki ku dhaca jadeecado ee lagu keeno isbitaal ama goob caafimaad la keeno jadeecadii lama daweyn karo oo reer ilmaha way ku dhacday laakiin waxa la daweeyaa saameynta keentay
المهر مركز كذا عادو كده عادو فينك كصويا عن وحلا ذي حمد سعيدة حمد يوحي كان سائل مين إن دل عنكو كنتو إني دجال عنكو كنتو وحين وحاس وسامين تكنت كذا عادي مركز سامين تبل الدوية كذا عادي اللي مدوية لكن هو يد مركز المهني وحين تلالين هاي صف مر بتلالك يكون قنايا أو يد ولا جايب عروتي كلار دم إني بارليس ولا شيفان المهن كله inu astaami jaday cadunku aragtid laakiin uu iska ciyaarayo aan wax xumada lahayn aan wax dhibaato lahayn in dabaysho kale in hooyadu waxa laga yaabo inta badan inay guriyaha marka kampaynada la bilaabo kale hooyadu iyo shan caruur haysatay koodaysa in iskuulkiiba kuma qayin in because xadiisa in loo talaalo in hooyoyinka qaar wax xornayaan in maba talaalana anagu xarteeda laakiin dhibaatadii markii dhacdo ee saameynti timaado ay hooyadu soo cararsa in hooyoyinka qaar waxa jira aan caruurtooda talaalin oo haysata ilmo 7 bilood jira ama ilmo 8 bilood jira oo sidoo u dhashay aan weligi talaalin ama dhowr sano jiraba markay aragto in jadeeca dhacday ama in markay aragto in xanuun dhacay hooyadu soo cararsa markaas ay oranaysa ilmahan weligi maan talaalin waxa rabaa inuu kale talaalo in wax waliba nade xilligiisa ku fiican yihiin oo ilmuhu maanta markuu hooyadu dhasho in ila lix bilood ilmuhu intu ka gaarayo hooyadu waxay bixisaa exclusive breastfeeding in hooyadu waxay bixisaa naasnuustin joogto ah oo yaani naaskii hooyadu siisa ilmaha oo aanay wax kale ugu darin sida saxda in lix bilood ilmuhu intu ka gaarayo naaska hooyada waxba looguma daro in ilmaha soo kale difaaci naaskii hooyadu haysta marka la talaalana in difaaci talaalku haysta waa ilmo maasha Allah waxa isugu darsamaya naaskii hooyadii iyo talaalkii ay soo raacaya ilmuhu wuxuu noqonayaa aad u caafimaad qaba laakiin ilmo laga yaabo inaan hooyadu naaska si wacan u siinino ay masaasad ku bilowday in talaal aanay siinin oo iska wada ciif ah ay wax weyn markuu xanuun dhacay soo cararsa hooyadii marka hooyoyinka iyo bulshada horta waxan kula talin lahaa inay ku xirnaadaan goobaha caafimaadka waayo in qof kasta waxa u dhaw goob caafimaad public iyo private tay doonta had qof kasta goob caafimaad baa u dhaw uu talaalka heli karo marka hooyoyinka waalidinta waxaan kula talin lahaa inay ku xirnaadaan goobaha caafimaadka oo carruurta ugu dadaalaan talaalka daawadayaal intaas waxay nagu soo dhamaaday barnaamijka caafimaadka oo maanta aynu ku eegayna faa'iidada talaalka waxaan martiina u ahayd Aamina Umar Cali oo ka hawlgasha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee guriga Samo انتين كوكل من برنامج كان برنامج لميدا وحن نتكلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.